safiirka dowladda jabuuti u fadhiyay somalilan xuseen cumar kawaaliye oo saxaafada kula hadlay magaalada hargeysa ayaa dhambaal hambalyaa u ku aadan munaasibadda ciidalfitriga awgeed waxa uu diray madaxweynaha waddanka jabuuti jaaliyadda reer jabuuti ee ku nool gudaha somalilan iyo shacabweynaha waddanka jabuuti waxaanauu yidhi waxaan xaggan uga dilayaa hambalyadii ciidda ciidalfitrida madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle iyo marwadiisa koowaad

سندتك سندتك سندبت قب <applause> يبشبش يبرواقع نقو قرشيو يودن كينو او هروم ري مدن مدحويني وحن للاي كاجر جينيا اف مال قب امهردر او بادل ادي حاس كاجر مرود ادو كوباد اي خطر محمود عي يولد اولاد دالب وحن كلو الحقاني لمن تود برير جبوتي اكاو السلام يا حق دونا بها دافاها دافها كوردن و لها ايد مكبارن

sidoo kale safiirku waxauu dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha somalilan iyo guud ahaan shacabka somalilan meel kasta ay joogaan waxaan ka salaamayaa haddana xaggan madaxweynaha soomalilan mudane muusebixi cabdi iyo lete madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi seelici iyo xukuumadda soomalilan dhammaantoodba iyo shicibweynaha soomaliland oo dhan daafaha adduunka meeshay doonaanba ha ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarag ciid mubaarag ilaahay sanadka sanadkiisa khayr qab iyo caafimaad iyo imridharan cubaadela mudane madaxweyne khaasatan adiga aan kuu rajaynayaa aan ilaahay kaaga barayaa ilaahay inuu ilaahay sanadka sanadkiisa nagu gaarhsiiyo nabadqab iyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo ugu dambayntii safiirka jabuuti u fadhiya somalilan waxa uu ka hadlay dabkii baabiyey suuqii waaheene magaalada hargeysa iyo sidoo kale abaaraha مصيبة دي كل علي هميك ربضان كبلابي إن محنك سوق وحن كلا وحن لا هاي إيمان الله اللي قسيو الله اللي قسيو ضدك وحكو كواي بايع مشتركو يمال كو جيبا الله سمر إيمان كسي طلبات راوب كا إلى هاي هل قسار أبارها روب الله بش بس يبرواقو ان أبارها كولاد عنابي ام ام تي في